markaanu aragnay xaaladda siyaasadeed iyo xasilooni la'aanta maanta ka jirta meelo ka mid ah gobollada Soomaaliland iyo muhiimadda ay leedahay in la helo nabadgelyo iyo xasilooni waarta. Laba, markaanu ku qancanay khilaafka jira, markaanu ku qancanay in khilaafka jira uu salka ku hayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda. Saddex, markaanu aragnay tabashada xisbiyada mucaaradka ee ah inay xaq u lahaayeen laba kala doorasho muddada 10 sano ah ee ay liisanka xisbinimo haysteen. Afar, markaanu ku qancanay inay dalka culays dhaqaale ku tahay in laba doorasho oo kala dambeeya sanad keliya ka qabsoonto. Shan, markaanu ku qancanay inay suurtagal tahay in mar keliya la wada qaban karo laba doorasho iyo ka badan sidii horeba u dhacday 2022-kii doorashadii deegaanka iyo tii wakiilada. Lix, markaanu xaqiiqsanay in muddadii liisanka xisbiyada qaranka iyo sidoo kale muddadii kumeelgaarka ahayd ee ururada siyaasaddu uu waqtigoodii dhacay, isla markaana ay labaduba u baahan yihiin in loo cusboonaysiiyo. Toddoba, markaanu ogaanay in lagu kala aragti duwan yahay xeerka doorashooyinka ururada siyaasadda ee tooska ah. Siddeed, markaanu aragnay in Soomaaliland ay ku soo caanamaashay isu-talaasho, isu-tanaasul iyo heshiis sidii horeba u dhacday 2008-dii oo laga heshiiyey doorashadii madaxtooyada iyo deegaanka, taas oo tilmaamaysa in wax kasta laga heshiin karo. Sagaal, markaanu ku qancanay muhiimadda ay leedahay in la soo afjaro khilaafka siyaasadeed ee muddada dheer socday, kaasoo halis gelin kara nabadgelyada iyo xasiloonida Soomaaliland, waxaanu gaarnay go'aamada soo socda. Kow, in doorashada xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee ku beegnayd 28 Diseembar 2023 dib loo dhigo, lagana dhigo 13 Noofeembar 2024. Labo, in la isa saaro doorashada madaxweynaha, madaxweyne ku xigeenka, iyo doorashada ururada iyo xisbiyada siyaasadda lana qabto 13 Noofeembar 2024 iyaga oo isku sidkan. Saddex, in doorashada madaxweynaha ee ku beegan 13 Noofeembar 2024 ay galaan saddexda xisbi qaran ee kala ah Kulmiye, Wadani iyo Ucid. Afar, in doorashada xisbiyada iyo ururada ee ku beegan 13 Noofeembar 2024 ay galaan dhammaan 10 urur siyaasadeed ee soo baxay iyo 3 xisbi qaran ee hadda jira. Waxaana ka soo baxaya doorashada 3 xisbi oo sharci ah. Lix, in Komishanka Doorashooyinka Qaranku soo diyaariyo jadwal midaysan ee doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda, in la curiyo lana dhammaystiro xeerarka dhiman ee khuseeya doorashooyinka kor ku xusan. Siddeed, in xukuumaddu iyo xisbiyadu la shaqeeyaan guddida dabagalka fulinta go'aamadan, kuwaasoo ay magacaabeen ergada dhexdhexaadintu. Sagaal, ugu dambayn, annaga oo ka duulayna kalsoonidii aad na siiseen, waxaanu idinku adkaynaynaa inaad aqbashaan go'aamadan. Ergadu waxay ka soo saartay dhacdooyinkii gacan libaax
go'aamadan hoos ku qoran koob qur iyo qoomba waxyeeladii ay geysteen maleeshiyada buurta gacan libaax waxa bixinaya beesha garxajis magtuna waa 120 halaad waxaana lagu bixinaya muddo 3 bilood ah labo waxaanu si gaar ah uga soo qaadnay sarkaalkii maydkiisa madaxa lagaga joogsaday 50 halaad oo ganaxa oo dheer 120 magtiisa saddex waxaanu faraynaa waayeelka iyo waxgaradka beesha garxajis inay muddo 5 maalmood gudahooda ay ku kala diraan maleeshiyaadka hubaysan ee gashay buurta gacan libaax afar dowladda waxaan u soo jeedinaynaa inay cafis u fidiso maleeshiyaadka dhammaan hantidii gaadiidkii iyo hub dhammaan hantidii iyo gaadiid iyo hub lahaa ee qaranku lahaa waa in lagu soo celiyaa gacanta dowladda ee maleeshiyaadu qaaday وبالله التوفيق كان كان وعصو صار جود ذا بيش عبرتش ما شاء الله سود هذا لجان قات شركة التلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء هين وغوتشي وإشا بليك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل صوغ الشقوري جايجا حفيز كايجا إيو غوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121